kusoo dhawaada warkaagiina maacalansida midiga fadlan haddii anagu cusubta subscribe share gombeelka furdaa wararkii ugu dambeeyey waa habeen jumca isugu gelis khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog dhagar qabihii sida xun u dilay gabar soomaaliyeed oo bajaaj saaray islamarkaasina askari ahaa ayaa nolosha lagu soo qabtay booliska gobolka banaadir oo soo qabtay askarigii xalay dilay xamdi cabdulaahi islamarkaasina si arxandarro ahayd oo bajaaj saaran xabada ku furay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay askarigii ka dambeeyey dilkii xalay loo geystay xamdi cabdulaahi oo aheyd gabar dhallinyaro ah oo ku nooleyd magaalada muqdisho islamarkaasina bukuyeeri ka shaqayn jirtay reerkeedana ay ku tiirsanaayeen ayaa iyadoo bajaaj saaray islamarkaasina xabada ooda kaga qaaday magaca askariga dilka geystay ee lasoo qabtay ayaa waxaa saraakiisha ammaanka ay ku sheegeen cabdi cali guuleed kana tirsanaa ciidanka xoogga dalka soomaaliya lambarkiisuna uu yahay 2172 XDLS ama xoogga dalka federaalka soomaaliya sidoo kale saraakiisha lala hadlay oo ka tirsan booliiska gobolka banaadir ayaa sheegay inay haatan baaritaano dheeraad ah ay ku hayaan askarigaasi islamarkaasina ay soo taagi doonaan maxkamadda si loogu qaado tallaabo adag oo waafaqsan sharciga islaamka islamarkaasina maadaama gabar uu nafteedii ka qaaday allaha u naxariistay marxuumad xamdi ayaa xilliga la dilay saarneyd mooto bajaaj maraysay agagaarka warshadii hore ee caanaha oo ku taala degmada hodan qaar ka mid ah eheladii ayaa sheegay in xilligaasi ay xamdi ka timid goob lagu qurxiyo dumarka bukeeri ah oo ay ka shaqayn jirtay iyadoo ay ku tiirsanaayeen qoyskeeda islamarkaasina halkaasi wixii ay ka shaqaysay ay ku noolaayeen qoyskeeda ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dhacdadaasi iyadoona ay weli socdaan baaritaano sababta askarigan u dilay gabadhaani soomaaliyeed islamarkaasina bajaajka saarneed ayaana la ogeyn sababta ka dambeysay inta badan ciidamada dowladda ee ku sugan muqdisho ayaa dilal ka dhan ahay rayidkaaga geysta gudaha caasimada ee magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee askarigani ayaa xalay markuu dilka u geystay baxsaday islamarkaasina sida loogu daba joogay ayaa ugu dambeyntii galabta lasoo qabtay islamarkaasina gacanta booliiska ay ku hayaan si kastaba ahaatee dad aad u fara badan ayaa maalin kasta lagu dilaa magaalada muqdisho islamarkaasina aan la ogeyn sababta loo dilay inta badan waxaa dilkaasi geysta ciidamada askarta ah oo wadooyinka taagan islamarkaasina dadka shacabka ahi rasaas ooda kaga qaada dhinaca kale daahir maxamuud geelle oo talo cajiib ah ku aadan doorashada u jeediyay dowladda federaalka soomaaliya iyo finla soomaaliya siyaasiga caanka ah ee daahir maxamuud geelle oo haatan ah musharax u taagan xilka madaxweynaha ayaa ka hadlay arrimo ku aadan doorashada 2020 ilaa 2021 iyo sida ay ugu diyaar garoobayso dowladda soomaaliya geelle oo ah wasiirkii warfaafinta hore ee khayre kadibna xilkii laga qaaday ayaa iminka ah mucaarad islamarkaasina u taagan xilka master geela ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka gaabisay arrimaha doorashooyinka amniga iyo wada shaqaynta kala dhexeeya dowlad goboleedyada ka jirta dalka sidoo kale wuxuu kala taliyey madaxda dowladda federaalka soomaaliya inay qabtaan doorashooyin lamid ahi kuwii hore uga dhacay dalka ayna u qabtaan sida hanaankii hore oo kale ayuu yidhi musharax daahir maxamuud geele ayaa sidoo kale xusay inay muhiim tahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwo la wada ogol yahay oo raalli laga yahay ama ay raalli ka yihiin daneeyaasha siyaasadeed dowladda doorashooyinkii hore ha qabata iyo hanaankii hore ee ha qabata ayuu yidhi kama aysan soo raynin xagga amniga kama aysan soo raynin maamul goboleedyada iyo isla socodkii hala wada hadlo siyaasiyiinta aan ka mid nahay halala tashta ayuu yidhi doorashooyinkaan isla ogol lahay aan qabsanno kii calaf u helana aan la shaqayno waxaa ku jirta ayuu yidhi midnimadeena iyo walaaltinimadeena ayuu yidhi daahir maxamuud geelle hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo weli aysan caddayn nooca doorasho ay dalka ka dhacayso dhammaadka sanadkan 2020-2021 waxaana jira cabasho iyo qaylo dhaanka kasoo yeertay hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya waxay hoos ku qarinaysa aan ilaa iminka la aqoonsan karin dhinaca kale dowladda oo shaacisay arrin cusub oo lagu kordhiyey dabaaldega maalmaha xorriyadda wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda maxamed cabdi xayir maareeye ayaa sheegay in munaasabadda lagu weynaynayo sanad guurada 60-aad ee maalmaha xorriyadda oo caawa bilaabanaysa ay dowladdu u beddeshay in mashaariic horumarineed ee laga fulinayo guud ahaan dalka maadaama weli lagu jiro xaaladihii la dagaalanka cudurka caabuqa 19 islamarkaasina boqolaal qofood meel isugu imaan karin maareeya ayaa sheegay in micnaheeda uusan ahayn inaan la dabaaldegaynin hase ahaatee laga rabo qof kasta oo muwaadin ahay inuu muujiyo farxadda iyo weynaynta toddobaadkani maadaama ay tahay midnimada ummadda soomaaliyeed qof kasta waxaa laga rabaa inuu calanka ku xirto albaabka hoygiisa si loo weyneeyo qiimaha ay leedahay maalmaha waxaana laga rabaa sidoo kale inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda soomaaliyeed ee loo huray naf
iyo maalba dowladdana waxay xariga ka jaraysaa ayuu yidhi mashaariic fara badan ayuu yidhi wasiir maareeye guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ahna wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeye sidoo kale waxa uu dowladda goboleedyada ku booriyey inay muujiyaan muhiimadda maalmaha ay leeyihiin isagoo ku ammaanay madaxweynaha koonfur galbeed sida uu u diyaar garoobay islamarkaasina ay ugu muuqanayaan dardargelinta howlaha loogu diyaar garooba dabaaldega maalmaha ama isbuuca xorriyadda si kastaba ha ahaatee waxa uu yidhi qof kasta oo muwaadin soomaaliyeed calanka ha weyneeyo ama gurigiisa ha sugto sidoo madaxweynaha soomaaliya hore u sheegay madaxweyne farmaajo oo shacabka ka codsaday in hal mid ay wada sameeyaan isla markaasina cod xasaasi u soo diray ummadda soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo ka hadlay qiimaha xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalkeena ayaa shacabka ka codsaday in hal mid wada sameeyaan madaxweynaha ayaa ka codsaday muwaadin kasta in calanka jamhuuriyadda iyo astaanta qaranka uu suro hoygiisa goobaha ganacsiga iyo xarumaha dadweynaha si aynu u muujino ayuu yidhi farxaddeena ku aadan maalmahan qiimaha badan uguna faano taariikhdeena iyo qarannimadeena ayuu yidhi madaxweyne farmaajo muwaadin kasta oo soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka joogo waxaan ka codsanaynaa in uu u dabaaldego lixdan guurada ka qayb qaato guryahana uu ku surto ama goobaha laysugu yimaado iyo goobaha ganacsiga la suro calankeena soomaaliya ayuu yidhi ubadkeena aan uga sheekayno taariikhda xorriyadda dalkeena waxa uu sidoo kale ku booriyey dhammaan muwaadiniinta soomaaliyeed in ay doorkooda ka qaataan dabaaldegyada lixdan guurada kasoo wareegtay markii aan halkaasi xorriyadda qaadanay ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa koonfur iyo waqooyi cirool iyo caruur rag iyo dumar mucaarad iyo muxaafid dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ku boorinayaa ayuu yidhi in ay si mug leh uga qayb qaataan xuska sanad guurada lixdanaad ee toddobaadka xorriyadda iyo midnimada ummadda soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa alle ka baryay in toddobaadka xorriyadda iyo midnimada uu kusoo idleeyo nabad isku duubin iyo farxad deeqda qof kasta oo soomaaliyeed si kastaba haatee madaxweyne farmaajo ayaa shacabka soomaaliyeed ka codsaday maalmaha ama isbuuca xorriyadda in dhammaan meel kasta oo ganacsi ama dadka isugu yimaadaan guryaha dhammaan la suurto calanka buluugga ah ee qaranka soomaaliya dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo shaacisay sababta ay masar ugala safatay dalkaasi itoobiya wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed ciise cabud oo wareysi gaarisiiya b b c da ayaa ka hadlay sababta ay soomaaliya u diiday qaraarkii kasoo baxay jaamacadda carabta isla markaasina ay ula safatay dalkaasi itoobiya wasiir cawad ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qaadatay go'aankaasi iyada oo eegayso danaha gaarka ah ee darisnimada iyo saaxiibtinimada labada dal wasiirka ayaa xusay in wixii dhibaato ah ee soo gaaray itoobiya ay sidoo kale soo gaarayaan soomaaliya ayna dalkeena dan ugu jirin ayuu yidhi khilaafka ka dhexeeya dalalkaasi itoobiya daris baan nahay saaxiib baan nahay sidaa daraaddeedna wixii dhibaato ah oo itoobiya gaara annagana wuuna soo gaarayaa masaarina saaxiib ayaa la nahay ayuu yidhi marka soomaaliya dan uguma jirto khilaaf dalalkaasi dhex mara ayuu yidhi masar cawad sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in mowqifka ay qaadatay dowladda federaalk soomaaliya ay la qabeen dalal badan oo ay ka mid yihiin jabuuti iyo qatar annaga mowqifkeenna oo ah yidhina ama nala qabeen dalalka aan walaalaha nahay sida jabuuti iyo dalkaasi qatar wuxuu ahaa in khilaafka ku saabsan biyoxireenka ay dhisayso itoobiya oo ay isku waafaqi la'yihiin masaarida iyo suudaan in lagu dhammeeyo wadahadal qaraarka ay masar soo bandhigtay wuxuu dhigayaa in itoobiya aysan buuxin karin biyoxireenka ilaa laga heshiiyo dowladda itoobiya heshiis way ogoshahay laakiin waxay diidan tahay in waqti looga dilo wadahadalada dheeranaya ayuu yidhi ama hadalkiisa sii raaciya wasiir cawad muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xoogaysanaya xiriirka soomaaliya ay la leedahay waddamada gobolka sida itoobiya iyo eritriya waxaana dhowrkiisana ee lasoo dhaafay u socday wadahadallo saddex geesood ahi oo ay yeelanayaan madaxda dalkaasi